waxaanu halkan maanta cadeynaynaa shirka garhaajis ee maanta ka socda Burco. Cali Siciid inuu ka yahay laf dhabar. Waxaanu ka mid nahay shirka garhaajis, baanu ka mid nahay hadaanu nahay nimanka la yidhaa Cali Siciid annagoo u dhan. Haddayba jiraan dad yidhi Cali Siciid shirka ka mid maaha. Waxaan leeyahay ilaahu ha naceebayn. ilaah gooba garxaasis joogo Cali Siciid ha ka maqnaysiin, mana ka maqnaan karaba, maba cuna, maba suurogelayo. Halkaanu joognaana waa goobtii shirka ee ergadan loo soo qeybiyey. Annagu haddii aanu nahay beelweynta Cali Siciid ee shiikh leh, ee shariif leh, ee suldaan leh, ee cuqaal leh, ee garaad leh, ee shacab weyne leh, ee culimo leh, waxaanu si toosa u taageernay shirweynaha garxaasis annagoo lafdhabartiya. Wixii ka soo baxay shirkaana dhinac kastay tahayba aanu ku qanacsannahay kuna dhex jirro si buuxda oo mugiyo miisaan leh ayaanu u taageersanay shirka garxaajis. iyadoo maalintii labaad magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uu si rasmi ah uga socday shirka beelweynta garxaajis, ayaa maanta waxaa shirkaasi si weyn u taageeray cuqaasha salaadiinta aqoonyahanka beelweynta Cali Siciid oo wehelinaya xildhibaan Barkhad Maxamed Hurre oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ee laga doortay gobolka Togdheer. cuqaasha xildhibaanadan iyo sidoo kale salaadiintani waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin go'aan kasta oo ka soo baxa shirkani. waxaanu joognaa magaalada Burco, xarunta uu ka socdo shirweynaha beesha garxaajis ee dal wanaaje ayaanu joognaa. waxaanu nahay oo halkan ku taagannahay dhammaan Cali Siciid ardaayadiisii, odayaashiisii, salaadiintiisii, ergooyinkiisii ka soo qayb galay shirka, howlwadeenadii ka midka ahaa howlwadeenada shirka ayaanu halkan ku taagannahay. waxaanu halkan maanta cadeynaynaa shirka garxaajis ee maanta ka socda Burco. Cali Siciid inuu ka yahay laf dhabar, ka yahay maxaan ku yidhaahdaa number one ka yahay, halkaa uu wada taagan yahay, mafsuud aanu ku nahay. ilaahay waxaanu ka baryaynaa in nimcada iyo roobka iyo raxmaadka uu noo shubay iyo shirka nabadgelyada loogu qabsoomay. ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo sii siyaadiyo. sidaasaanu halkan ku taagannahay dhammaanta iyo waa aragtaan, waa shirweynihii, waa ardaayadii Cali Siciid oo dhan oo dhammaystiran, salaadiintiisii iyo odayaashiisii iyo waxgaradkiisii iyo aqoonyahankiisii iyo ergooyinkiisii meelaha dadka ka hadhadlaya. haddaan reer hebel nahay ama hebel baanu nahay ama hebel ayaanu nahayna, waa uun dad ka maqan guusha iyo wanaagga halkan lagu gaadhay, garxaajis ku gaadhay. aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan garxaajis oo dhan meel kasta ay joogaana salaam baan u dirayaa. Cali Siciid meel kasta uu joogana waxaan u dirayaa salaam. Allah idin salaam yeelo. waxaanu ka mid nahay shirka garxaajis, baanu ka mid nahay hadaanu nahay nimanka la yidhaa Cali Siciid annagoo u dhan. wixii naga maqanna waa ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan. sida ay sheegeen ugaaska guud iyo salaadiinta iga horreeyey iyo odayaashaba, muhiimadda waxa weeyaan inaanu muujino in labadii ardaa ee Cali Siciid shirka garxaajis ee ka dhacay Burco ka socda soo xirmayay insha allahu tacaala berito inaanu qayb ka nahay, muhiim kaga soo qayb galay, ergooyin badan oo kala nooco dhinac walba ka soo qayb galay, joogno insha allahu tacaala taageersanahay. aad iyo aad baan idin salaamayaa. muhiimad waa intaasuna inta wax la gaarsiiyeyna dee dadku weligoo meel ma wada mari jirin, qofka meel kala joogaana dee ha iska joogo bartiisa, laakiin muhiimadda waxa weeye waa ka Cali Siciid madaxdiisa iyo odayaashiisiiba. haddaanu nahay beelweynta Cali Siciid ardaayadeeda, iyadoo salaadiintii, madax dhaqameedadii, siyaasiyiintii, ganacsatadii, cid matasha aanay naga maqnayn oo ay tahay in cid kasta oo imanaysa booskanba aynu ka mid nahay, ummadda garxaajis aanu ka mid nahay, si buuxda waxaanu cod dheer u gaarsiinaynaa gudeeyada badba cidda joogta, annagoo kaga wakiila ergada oo aanay ergadu ahayn in qof qof loo tiriyo, ay tahay ciddii loo garto mar hadday madax dhaqameedkoodii joogaan, inay tahay si guud inaanu uga mid nahay. wixii ka soo baxay shirkaana dhinac kastay tahayba aanu ku qanacsannahay kuna dhex jirro kuna wada joogno. waxaanu leenahay dhammaan dee Cali Siciid wuxuu ka mid yahay garxaajiska qabsaday shirka, si guud wuxuu ka mid yahay garxaajiska qabsaday shirka ayuu ka mid yahay. wax gaara iyagu gaar u leeyihiinna ma jirto, wax gaar uga maqanina ma jirto. waxaanu leenahay annagoo ciddii loo soo xulay ah iyo salaadiintiiba ay joogaan,
ارجدي عدي ومتلس عارس عيل لبلا عرضابة هدي عن النهاي سبوه ده ومجي ميسان له أيان أوت هاجر سنة شركة جرحتش النجا يعالس عيد بهذا النهار نقف كده كه الله إنا آدي آد بنا الدين سلام يا وحكلو ميشن كتيرانة متيرين تاسع شرتي سيد رجع يقول ريه سلاطين تيجي ولا يجي يقول ريه شيعان هلكم حتى هاجن لبدي عرضاي على شيء ارجدي أي سوق قيبي أنا لو سوق قيبي شروينها جرحتش سيكا بلا ماي برعو إيه هذا نصعوده هل كانوا شوقنا رو قابتي شركة إرجدن لوسو قيبي رو تاسو كارن كودي قرتي سرمت هايو دي علامات وحويان وعلامات دو كم وقتا وحلاه مركو هوري غير كبر يونس لي هذا هو على سعيد يا على سعيد جرحتي سنو والله جرنا يا ود داود يا سعيد هدا يبي تران ددي لي على سعيد شركة كم بدماها وحلاه إلى وهن عابين إلى وجوه بقدر حاسس شو جوه على سعيد هكما قنايسين ما نكما قنان كرب ما بق ما قعنا ما بس ورجلي ما قعنا ما بس ورجلي سيدا أودت إرجال الكوة الدولة كتير يجا متلا كوة ميجا شو جا يجا متلا كوة مغني يجا متلا يجا على سعيد هل كانوا شو جوه لوقي بين الشركة كقريب قران سيدا سان الكوة متلا هدي له هيك الدقو شركنا وحلاقي رجينا يا إني واحد بدن أو فائدة بدن أو سومالي لانو لن دروه ina ka soo baxaan insha Allah ta'ala dareen xun yaan la qaadanin anagu hadii aanu nahay beelweynta Cali Saciid ee sheekh le ee shariif le ee sultaan le ee uqaal le ee garaad le ee shacab weyn le ee culimo le waxaanu si toos ah u taageernay shirweynaha garxadis anagu laf dhabartiya waxaan leeyahay ilaahay halka wuxuu ka soo saaraya wax khayr qaba oo barwaaqo iyo aamin iyo wal ayuu ilaahay halka uga saaraya marka Cali Saciid إذا نقدم مقنا بالوين تعال إذا نقدم مقنا ألكن كل يوم قدوم ياش سلاطين تعقاشي وحن ستة صوت عجر سنة أنا والله في نبرة تعال سعيد أو عال سعيد أنا إذا كم مقنين إذا نعيد كل المثلين إذا ستة صوت عجر سنة هاي شروينها قرن كسعودة جرحتس كسعودة قبل فترة برعو وحن نود عيننا وضنك شعبك أم أم السمال لان أردن سيدا لبعض السودان يجوا ريبا يشجن هذا هو حكولنا لبدي أرداء على السعيد سرادين تودي. هذه أذبحة أي وقنا عسين أو يسوي ما دنيا جيوا مدن ياشن كلا إفراب بدنا لنعيد إلى التاجن بقى هنا أي كوقنا عين شركة جرحاشس لحسود نقص أرداء أي سوي ما دين. سياسة أي غوستن أنت أنا جنب قن أما سرادين كلا أما عقار كلا نوح من سلام بنودرين أمريكا ستيجوجان وناك يو عدالد أيها هلكن كسب حسه وهم في الأيام اللي وناك أي عدالد ده أنا لقى عن دونتان ودين كنا أصور رحدان هلك وحي مقرنسا بير بير سنة كل يحب لك ما وياه ده بير بير سنة وأنا دي أضمن دي سلام هناك بتشوجا يو كل كل شوجا يو كوا مقرنسا مقالي يو كل شوجا با أضمن سلام بانو يدين هوا ده يدين مرينا دمان رجع هلكن شوجا وعلى السعيد حبني شركة كقريب قلين وحنا يكون كقريب قلين قديدي وكقريب قلين إرجدي وكقريب قلين قوم شراش وكقريب قلين ويكون قن عين وحي شركة كسوة بحية يقود بدي سبا ساعة سنة نقول لنا وحي نمغلة ما قارود وكقريب كنا ما صحفتنا ندوبنا يقارو إن يكون قن عن إبراهيم شكر سي بي تي في برعا